xildhibaan mahdi maxamed xaashi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada gabiley ayaa diris ciyaarada ku deeqay ulka kubadda cagta ee gobolka gabiley uga qayb gali doona tartanka gobolada soomaaliya ee fudud nagu soo haya isla markaasina ka qabsami doona caasimadda argiisa geyga soomaaliland waxana wareejinta deeqdaasi goobjoog ahaa mayorka magaalada gabiley maxamed amin cumar abdi barasaabka gobolka gabiley xamse maxamed abdi iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan waxana dhammaan mas'uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay baaq u dileen qurbo joogta kasoo jeeda gobolka gabiley meel kasta oo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhiirigelinta iyo taageerada xulka gobolka anigu xildhibaan ahaan maadi ahaan waxaan maanta aa keenay dariiskan isbinaliyi kii ugu dambeeyey ha noqdo waa horta kii ugu horreeyey soomaalida waxaa tiraahda kuma taagtii buu rogmadaa horta intanan iska soo jaray inta kale ka badanna waan iska soo jari doonaa qodob kale waxaan leeyahay qof kasta oo reer gabileya maanta fokaskeennu maalinba fokaska waxbuu saaran yahay fokaskeennu maanta waxa uu saaran yahay oo maskaxdeenna ku mashquulsan tahay oo aynu maskaxda u tuujinaynaa waa ciyaartooga gobolka waxaan leenahay haddaad daba joogtaan haddii aad guda joogtaan haddaad mas-uuliyiintihiin haddaad xildhibaanatihiin haddaad baarlamaantihiin haddii aydin mas-uuliyiin wasiiro gobolka kasoo jeedatihiin cid kasta oo maanta gobolka danaynaysa in ay fokaskoodii maskaxdoodaba ay ku tuujiso ciyaartooga gobolka oo waqtigooda ay ku siiso taas hortaan leenahay annagana maanta wax naga go-an gola ahaan maayar ahaan barasaab ahaan isiduwi sportigoosna jooga dhammaan waxaa naga wada go-an in naf iyo maal iyo waqtiba waxa ugu qaalisan ee qofka bilaadanku horta waa waqtiga waqtigii waxaanu siinaynaa isboortiga naf iyo maal waxaan u huraynaa isboortiga war idinkuna cagtiina noo hura gacantiina noo hura orod kuwa ordada waxaan leeyahay wadnaha wadnaha dhulka ya wadnaha oo dhulka yaallaa heerde waa inay dhaaftaan inanka kale gobolkalaa qolada cagta waxaan leeyahay dee horu inagoo hadalay war waxaanu keliya tan doonaynaa shabaqa dholo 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 hawl kasta oo socota cid baa u ah horseed cidda hawshaa maanta soconaysa horseedka wey waa ciyaartooyga cidda laga rabo inay magaca gobolka gabiile kor u qaada waa idinka magaca gobolka gabiile wuxuu kor ugu qaadmi karaa dadaalka iyo kartida iyo waxqabadka aad la timaadaan annaguna waxaanu ku dhaadan doonnaa haddii allah awooda loo ogolaado haddaan naga farxisaan oo koobabkii aad keentaan gobolka inaanu meel kasto adduunka aanu ka joogno aanu ku dhaadano aanu idhaahno anigu waxaanay barasaabkii horreeyey koobka keenay gabiile maxamed aamin oo maayarkii horreeyey koobka keenay gabiile annagana waxay noo noqonaysaa faan iyo dhaadasho runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa xildhibaan mahdi mar kasta warbixinta uu nooga keeno iyo nooga kiin keeno oo ah warbixin aad wanaagsan akhlaaqdiinna isku xidhnaantiinna yacni waxa weeyaan dadaalka iyo waxa weeyaan macnihi juhdiga aad gelinaysaan inaad soo guulaystaan oo koobab keentaan ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanah wa tacaala inuu inagu guuleeyo dhammaan koobabka sanadkaa loo tartama loo isku duubni lahaa oo tababaranayseen waxaan rajaynaynaa insha allah sidaa hore loogu dhawaajiyey inaynu sannadkan koobabka gobollada soomaaliland ku tartamayaan ee siddeeda gobol ku tartamayaan inaynu gabile keenno weliba waxaynu aad iyo aad u sii xiisaynaynaa oo kooxda kubadda cagta aan u sheegayna laba jeer baa waxa weeye lagu tartamay labadii jeer mid waxaynu gallay siba final midna waxaynu tagnay final oo macalinkiina iyaba raggii finalka dirqiga laga qaaday koob ka mid ahaa maanta idinka finalkiibaa laydinka doonayaa idinkoo koobka sidaa inaad timaadaan kooxda kubadda kolaygana inay koobkii soo labeeyaan baynu doonaynaa insha allah oo ay koobkii hore sii xajiyeen oradadana sidaa iyo si lamid ah dee gobolka mo faarax baa ka soo jeeday maynu u warwarnaa inay biladaa soo qaadaanno waa sidaa weeye xildhibaankana waxa weeye aad baan ugu mahadceliyaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaan mahdi maxamed xaashi si aad ka dhawaajiseen wakhtigiisii iyo dadaalkiisii iyo howlihii shaqo iyo kuwii gaarka ahaa ee uu hayeyba wuxuu idiin dhigay idinka dartiin isagoo annaga naga wakiila noo keena dareys ha noqoto ninkii ugu horreeyey gobolka oo dhan isaga ayuu noqday maanta mahdi wuxuu leeyahay ammaan gaara
بوغاني غارولي هي ادبانو صدوين انا نغوى صاحب كيو وحدبان كيجي ادبانو شعل هي دمان وحنك كسود شيني دمان الى صعب كيجيبيلي كيجيبيلي كابتن كحولك كبدا عتي كوبل كيجيبيلي ايا شال الشرف كما موسى ماير كمجال كيجيبيلي محمد امين عمر عبدي برصاب كوبل كيجيبيلي مهدي محمد حاشي كسيكا استراتي حولك كوبل كيجيبيلي ايا ديري جنيه كوان كوين بكالي مامور كوبل كيجيكدك مدى بلسوي تبي يغرب جوكتا يغنى ستر كسوت كوبل كيجيبيلي اسمار كاسنا لوغا فردي سيدي هيلي هوبو لغربستاج لهاين حولك gobolka Gabeley wayan la xajibulsha tv magaalada Gabeley xarunta gobolka Gabeley